magaalada Quljeed waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Awdal ee maanta sida weyn looga xusay sanad guurada 2013 ee 18 May ku beegan markii ay Soomaaliland madax banaanideeda dib u la soo noqotay 1990kii dadweynaha reer Quljeed oo isugu soo baxay goob fagaare ayaa muujiyay qiimaha ay leedahay maalintan qaran ee 18 May gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa sharaxay ahamiyadda ay xambaarsan tahay ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay maalintan qaran maalin weyn nurle mahad eebe weeye mar hadaynu sanad guuradeenni ku marayna nabada wuxuu goga dadkayga la wadaagi farxadda maalinteedu weeyaan eedin may mahoraan inay tahay mugdi kama saarnay ninka moogana u garo inay tahay muhiim dhabac oo dalkeenu mudan yahay aan halkani waa degmada Quljeed weeyaan waxa maanta aad loogu xusayaa oo loogu soo baxay dadweyne arday shacab iyo ururada haweenkuba inay muujiyaan aan xornimada 18 May oo ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliland 1919kii shacabiga ku nool degmada Quljeed maalintan waa maalin si gaar ah ay u xiseeyaan waa maalin si gaar ah ay u soo dhaweeyaan maadaama ay ka soo jeedaan ama ay maxaydana ku dhasheen madax badan oo wadda ka soo martay oo ugu horeeyo madaxweynihii saddexaad ee soo mara wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nabadgelyada iyo horumarinta Soomaaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin la ku weyn waa maalintii aan dib ugu la soo noqonay dadkii xukuumadii la isku oran jiray ee Soomaaliya ee dib ugu la soo noqonay ee ku midownay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin qof kasto muwaadin ah oo ku nool xaq iyo maamuus iyo sharaf ku leh inuu xuso maanta wareegtay maalintii aynu kala soo noqonay goonistaageena Soomaaliland la soo noqonay waa maalin aynu goosanay inaynu dal ku dhisano waxaynu maanta leenahay in Soomaaliland la aqoonsado xilligii la aqoonsan lahaa way gaadhay Soomaaliland ha noolaataan leenahay waxaan ku faraxsanahay boqolkiiba boqol goonistaaga Soomaaliland kiiska xabar yaalla annaga waxba nooga dan maaha waxaan horumar ku gaadhnay goonistaaga Soomaaliland dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo isku duuban madaxweyne ka bilow ilaa iyo shacabkeeda guud ahaan waan u hambalyeynayaa waana salaamayaa insha allah waxaanan leehay nabadgelyada allah inoo xoojiyo midnimadana allah inoo xoojiyo waxaan u malaynayaa anigu dadkii ku soo noolaabaan ha degmadan intii ay dowladdii hore jirtay ceel maynan lahayn maalintan wanaagsan ee maanta aan joognay farxadda leh ilaahay baa mahad horta ilaahay baa keenay calanku waa qaali waa nabadgelyo waxaynu ko ciddii ka hor imanaysa calanka ee nabadgelyada wax yeelaysana aad iyo aad baan shacab iyo dowlad intaba inaan indha dheer ugu leenahay inaan ku dadaalno Soomaaliland nabadgelyo weeye nabadgelyo aynu haysanaa nabadgelyada aan haysanno lama wada haysto inaynu ku faraadkaano oo aynu ku faraadkaano iyaa loo baahan yahay dad badan baa doonaya inaynu haraw mar hanan gaadhin waxa loo baahan yahay inaan ka foojignaadno gamcaha badan ama dibad ha ka yimaadiin ama dalka gudihiisa ha ka dhashaane gamcaha badan ee jira inaynu ka foojignaano sidii harowmarkeenna iyo muxuu ahaa midnimadeennu haytaamu noqon lahayd waddadaa Jabuuti hadday soo gaadho Boorama waxaynu filaynay intaasoo sano maantan guusheedii haynaa aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin reer Quljeed aad iyo aad baan idiga mahadcelinayaa sida ballaadhan ee quruxda badan ee 18 May aad iskugu soo baxdeen aad iyo aad baad u mahadsantiin Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland deegaanka degmada Quljeed.